kulanka shanaad ee baarlamaanka midowga Afrika ayaa waxa uu ka furmay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika iyadoona ay ka qayb galayaan mudanyaal ka tirsan baarlamaanka dalkeena warkaasi waxa dalka Koonfur Afrika ka soo diray Cabdullaahi Maxamed Amiin Qorshe kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo qaban qaabiyay ayaa waxa furitaankiisa marti ku ahaa madaxweynaha dalka Sahraawi gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jad wasiirka arrimaha dibadda dalka Koonfur Afrika iyo marti sharaf kale oo ka kala socday hay'adaha caalamiga ah ee dawladda saaxiibta la ah dalalka Afrika inta uusan kulanka furmin ayaa waxa xarunta kulanka lagu dhaariyay xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya xubnaha baarlamaanka Afrika waxaana ka mid ahaa afar xildhibaan oo ka socday golaha shacabka Soomaaliyeed kuwa oo baarlamaanka Afrika ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada la dhaariyay ayaa markii uu kulanka furitaanku soo dhamaaday ayaa waxay la hadlay warbaahinta waxayna sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in golaha shacabka Soomaaliyeed ay ku matalaan golaha baarlamaanka Afrika بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إله مات سكلا مقعيق واحد دبان عمود في شريك حال عمر وحان كمدا ها وفدي صوماليا ومتلاي بارلمان كبان أفريكا مدد أفر تصالي سوس عطو بان أفريكا بارلمان تي وبارلمان كا أي كوميدي سيهن دمان حل دبان دا بارلمان دا أفريكا أنا وحمود كان نميد وحن مالينا waa soo kala horeynay laakiin inteena badan waxaan nimid before 3 days ama maalintii daraatii ka horeysay waxaan ka qayb galnay meeting hor dhac ah oo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Afrika ku soo biiray iyo madaxda baarlamaanka Afrika iyo xogaynta baarlamaanka Afrika iyo shaqaalaha baarlamaanka Afrika iyo la isku fahmay iyo isku baranayeen ilka eedeelan faraxsana walaa ka qayb galay shirki baarlamaanka Afrika anoo matalo Soomaaliya shirkuna eeda muhiimka is meel la raay Afrika walaa ku qayb galay kontan iyo shan dowladood iyo kumid aan oo noo shan qof oo ku kooyti baarlamaanka Soomaaliya wal allo waraay wadanka ku jira wala fadaanay oo la qayb sanna Afrika intee kala tan kala yoonu ku faa'iideysan walaa yoonu haya maanta kasoo qayb galay shirki African Parliament aniga xubnay kale ka tirsanaa xildhibaanada ka socda dalalka Afrika ayaa kulan gaar ah yeelan doona inta uu socdo kulanka waxaana shir guddoominaya xildhibaan Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed oo ka mid ah shanta xubnood ee golaha shacabka Soomaaliyeed ku matalaya waxaana xildhibaan Cabdicasiis uu guddoomiye u yahay xildhibaanada ka socda dalalka bariga Afrika ayadoo Soomaaliyana xilkan ay soo haysay sanadii u dambeeyay We can have a workshop on environmental issues. We can have a workshop on, democracy and good governance. Kulanka ayaa waxa uu socon doonaa labada isbuuc ee soo socota iyadoo xildhibaanadu ay ka doodi doonaan qodobo dhowr ah oo horyaala. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.